jinaalkan waxa lagu caawinayaa dadka masaakiimaha dadka oo dalkeena joogan ee qof walba Soomaali markaas garab u baahan insha Allah marka subscribe ka laftigiisa sadaqo waayo ku sadaqaysto yaacna soo hadhowteeda qof walba u sii arkay jinaalkan oo haduu rabo inuu sadaqo kaga qayb qaato iyo haduu wax walba uu jecel yahay asan markaas uu qayb qaato soo ugu qayb qaadan lahaa waan aadna u mahadsantiin dhamaan een waxaan leeyahay qof walba dadkiisu wax ku yahay dadkeena aan garab istaagno een Ramadaan kariim ونمضي بما ربنا قد أمر